أفريتونج أكتوبر وهذا وقت ما يقرأ حس مركز وجدان كتشرني وقرير كيسوان السامي قرير كيسو ما يانا بالور السنين كي دم ب سهل لاتن كان كده عملنا مركز كعنتو يقول كعنتو يقول جيتو في مركز القرح هو هذه أفريتونج أكتوبر ودعاي جدها مقايد كشقينا قايد قايد عن فرد كشقينا انت مقايد waa daaqmay suntii suuxi waa la daaqmay anay raado waa daaqmay maalinkaas dadkaas waa dhaacyo fudud ba soo gaaray dadkaas ilaahay ba ka badbaadiyay maalinkaas sagaal laatanka markii 14 October indhaha ugu xay qabanay dad badan oo ayagana gacan ka go'ay iyo ayagana go'ay dad wax yaalo badan aan dareemo dad oo laamiyada daadsan ma dareemo marka li dambo oo sagaal October laas sagaal la tagi ha ee soo bi dambe jawdi aan la gariir aniga dhamaa maqayd irideeda meel dambe gadaal i keenay anoo dhaawac maqayd la galay maqayd irideeda la galay markii ay dadku ila hadleen fadhiis fadhiis lay dhahay oo gacantina oo gubantahay ba fadhiis isla markii madiina la ila carray gacant kaliima waxa gaarid gacanta iyo lugtaasna hoos ay ka dilacday leerahan iyo xoogay gaar askahan maalka soo noqday ah aniga dhamaa meelan joogan garan waayo ee dhawadan ka baxay shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegga korontada Soomaaliya. Beko waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxay siisaa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airport-ka Aden Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.